السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. هلكني ودنيا 24 واد كلا سعودة وراركي وقدم بيه عالم كي يصوم على ذا ينتبه وحنا هلكني ذين كسو قد بين دورنا قطب كلا دوان ولا حريرة حالة جودة ودن كيثوبيا إيه وراركي وقدم بيه دجال هذا كسعودة وقوية ودن كاسي يدولة فدرالكا ودن كيثوبيا أو دجال هذا أي ودن دون يسو إن أي ودن كذا نبت قليا كا دكتا اما كو حسي لسو حسر ده كجرا سي لبا جبارتي باقلة وانسو قادن دو ناحي صد هورلي وو دا حيسا ودمد السودان ايو ايثوبيا ايو دقالو حدود ودن كي لبدا سي ودن حاليس اوو جرا ان او كدو قدو بدا سيان كوسو قادن دو نابرا مجكينان كوسو دوادا ميلو البوا جوكتان ايو ولي باسي كسو نولا سعوتان gudahan xaaladda waddanka Ethiopia waa ay degan tahay marka la fiiriyo xaaladaha ka socda ee dagaalada qaybaha kale ee caadiga ah waa ay degan yihiin deegaanka Eritrea waxa ka socda doorashooyin ay dawladda federaalka halkaas ka wado oo ah doorashooyinkii ugu dambeeyay amaba ay ka hareen Ethiopia inteeda kale iyaga iyo deegaanka Soomaalida iyo Kantigreego sababo la xiriira xaalad markaas jirtay iyo cabashooyin xisbiyada mucaaradka deegaankaas ka soo baxday hadda ayayna doorashadaasi ku jiraan ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali waxa uu ka hadlay maalinta geesiyaasha ee waddanka Ethiopia waxa uuna sheegay in Ethiopia xilligan geesiyaal u baahan tahay si looga gudbo weerar xaaladaha kala duwan ee waddanku jira iyo in qof walba uu geesi iska soo xilqaamo waa sida uu ra'iisul wasaaruhu hadalka u dhigay kadib hadal munaasabada maalinta geesiyaasha waddanka Ethiopia ku aadan oo warbaahinta ka jeediyay ra'iisul wasaaruhu waddanka dib ayuu ugu soo laabtay isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda waxay wadaan kulamo kala duwan oo dal iyo dibad intaba oo la xiriira dhinaca diblomaasiyadda iyo dib u dhiska ay dawladda federaalka Ethiopia ku sameeyneysa maadaama oo xaalada culus ay soo wajaheen muddooyinka u dambeeyay deegaanada qaar ee waddanka Ethiopia waxay warar ku sheegayaan inay xiisado ka jiraan waxa ka mid ah deegaanka Oromada oo la sheegayo qoomiyadda Oromada nimanka sheegay inay u dagaalamaan madax banaanidooda ee Wolof la yiraahdo in ay gobolada qaar ee deegaanada Oromada ay xiisado ka wadaan waliba ay doonayaan wada ay u maraan in kooxda GPLF ay taageero yeeshaan oo deegaanka amxarada halkaasii gobolada xuduuda la leeyahay laakiin way adag tahay ay sheegayaan dadka aqoonta u leh in ay arrimahaasi suurtagalaan marka la fiiriyo xaabihii ugu dambeeyay ee maalmihii u dambeeyay dhinaca dagaalada marka la fiiriyo dhacay gudahaan waddanka Ethiopia dawladda federaalkii waxa kale oo ay sheegtay in ay ku dadaalayso gargaar gaarsiinta bini'aadamtinimada ee dadka ku barakacay gudaha waddanka Ethiopia sida deegaanada amxarada Anfarta Tigrayga iyo qaybaha kale ee waddanka Ethiopia waxaana jira kulamo kala duwan oo madaxda arrimahaasi u xilsaaran ay wadeen wasiirka gaashaandhigga waddanka Ethiopia waxa uu isaguna kulan la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada wadamada ay saaxiibada yihiin oo ay ka dhaadhicinayaan kooxda TPLF cidda ay tahay waxa uuna wasiirka gaashaandhigu sheegay in TPLF ay koox argagixisa waddankooda ku soo duushay tahay cid walbana ay sax tahay uu yiri in ay nala garwaaqsadaan dhibaatadaas iyada kulankaasi waxa kale oo ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada iyo taliyaasha sarsare ee ciidamada militariga waddanka Ethiopia qaybahooda kala duwan waxa uuna sheegay wasiirku in ay cid kasta ka doonayaan kooxdana oo dhiiga dadka banaysatay talaabooyinka ugu dambeeya ee qaadayna ay muujinayaan sida ay dadka shacabka uga soo horjeedaan in ay cid walba ka taageerto waxa baahisay warbixinadaasi wakaaladaha wararka ee waddanka Ethiopia oo ay ugu horeeyso ena oo ah Ethiopia News Agency iyo waliba wakaaladaha kale sida Faana iyo wakaaladda kale ee waddanka Ethiopia dhinaca wararka ee ABC loo yaqaan dhinacaas iyo hadii aynu aadno xisadaha u dhaxaysa wadamada Sudan iyo Ethiopia muddooyinka u dambeeyay xaalada wadamadani ma uusan wanaagsanayn laakiin kadib ay xaaladuhu maalmo ay deganaayeen waxa markale to xisadu cirka isku shareertay kadib markii ay todobaadkii hore dawladda Sudan sheegtay in hub ay waday diyaarada Ethiopian Airways oo laga leeyahay waddanka Ruushka dalka Ethiopia loo waday ayna sheegeen iyagu dalka Ethiopia laga keenay ayna sheegeen in loo waday kooxo gudaha waddankooda qalalaaso inay ka abuuraan doonayay ay xisadu cirka isku sii shareertay dawladda Sudan sharci ahaanshaha hubkaasi waxay ku sheegtay inuusan mid sax ahayn laakiin dawladda Ethiopia oo dhankeeda iska difaacday eedeymahaasi waxay sheegtay in hubkaasi sifa sharci ah uuna ku socday qaab sharci ah taasi waxay keentay xiisad labadan dhinac ka soo dhex baxda oo horle oo cirka isku sareerta
waxaana yimid in maalmihii la soo dhaafayba ay xiisadii ka taagnayd xuduuda inkastoo dawladda Ethiopia mar walba ay ku eedeenaysay dawladda Sudan inay qayb ka tahay dagaalada iyo waliba xiisadaha xuduudaha iyo dhibaatooyinka muddooyinka u dambeeyayba labadaasi wadana ayna isku fiicnayn tan iyo markii uu isbeddelku ka dhacay Sudan iyo Ethiopia labadaba inkastoo bilii hore Al-Bashir ay isku wanaagsanaayeen haddana xiisadu waxaad moodaa hadda inay khatar tahay Sudan waxay haystaa dhul ay hore ugu muransanaayeen labada dhinac oo Ethiopia gacanta ugu haysay ayay xilligan iyadu gacanta ku haysa waxa ay wararku sheegayaan in taangiyo iyo waliba hub culus ay ku soo daabulaysa dawladda Sudan xuduudka ay la wadaagto waddanka Ethiopia waxaa sidaasi baahinaya warbaahinta maxalliga ee waddanka Ethiopia oo arrintan ka hadlay waxayna walaac xoogan ka muujinayaan sansaan dagaal iyo waliba weeraro laga cabsi qabo in ay halkaasi ka dhacaan oo dhibaato ay u geystaan dadka shacabka ee deegaanadaasi iyo waliba sidoo kaleeto in xiisadii labada dowladood dhaxmarto dalka Sudan maalmo ka hor waa sidaan hore idin sheegnay waxa dawladda Ethiopia ku eedeeyeen in Ethiopia ay hub sharci darro ah soo gelisay gudaha waddankeeda taasna aysan suurtagal ahayn dawladda Ethiopiana waa iska difaacday eedeymahaasi loo jeediyay ee la xiriiray arrimaha dhinacaas iyo hubkaasi la xiriira dhinaca ciidamada haddii aynu aadno taliyaha ciidamada cirka Ethiopia Yilma Maresa ayaa waxa warbaahinta waddanka Ethiopia u sheegay in ciidamada cirka ee waddankiisa ay hadda haystaan hub casri ah oo noocyo kala duwan waxa uu sheegay diyaaradaha droneska ah in ay haystaan waxa sidoo kale uu xusay in Ethiopia hadda ay ku hawlan tahay sidii ay mar kale u soo iibsan lahayd hub casriyeysan oo dhinaca droneka iyo waliba diyaaradaha kale ee qumaatiga u kaca intaba waxa uu sheegay dagaalka TPLF inaysan maalin ku qaadanaynin marka la fiiriyo tayada ciidamada cirka ee haystaan iyo diyaaradaha droneka iyo waliba wuxuu yiri kuwa qumaatiga u kaca oo uu ku sheegay kuwa si weyn u casriyeysan xilliga taliyo waxa uu sheegay in xaaladda guud ee waddanka Ethiopia ka jirta ay qaybtooda ka qaadanayaan ayna qayb ka yihiin dagaalka inkasta oo uusan cadeynin in diyaaradaha amaba ciidamada cirku ay dagaaladan si toos uga qayb qaadanayaan laakiin xogaha la hayo ee la og yahay baa waxa ay yihiin in meelaha qaarkood ay ka qayb qaateen dagaalada markii laga reebo bilihii u horreeyey ee dagaaladii waqooyiga waddanka Ethiopia haddana kuwa hadda socda goobaha looga baahdo oo dhan inay ka qayb qaataan weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo intooda badan la sheego saldhigooda ama goobta laga hago in ay yihiin magaalada Samarra ee caasimada dowlad deegaanka Canfarta. Dowladda federaalka Ethiopia waxay sidoo kale wadaa dadaalada dhiirigelinta iyo tababarada ciidamada militariga waddanka Ethiopia waxaana jira in ay weli socdaan ciidamada kasoo baxaya xeryaha kala duwan ee daafaha waddanka Ethiopia ku yaala kuwaasi oo la doonayo inay qayb ka noqdaan ciidamada militariga waddanka Ethiopia waxaa kaleeto dowladda federaalkii ay soo saartay ciidamo sirdoon ah oo aad u tiro badan oo jaamacadda amniga ee Addis Ababa ka soo baxay kuwaasi oo ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan hanaanka lagu difaacayo waddanka Ethiopia iyo isbeddelada waaweyn ee waddanka ka dhacay dadaalada ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed xukuumaddiisu wado waxa ay dad badan isweydiinayaan sida ay noqon karaan maadaama xaaladda waddanku ay culus tahay oo dhibaatooyin iyo caqabado ay taagan yihiin ciidamadaasi yihiin cidda laga keenay ama deegaanada laga keenay maadaama Ethiopia kala shakisan tahay oo shucuubtiiba kala maqan tahay waa waxyaaba ay dad badani isweydiinayaan cidda ciidamadaasi iyo weliba qaabka loo tababaray iyo muddada kooban ee tababarada ku soo dhamaysanayaan laakiin waxaa xaqiiqa ah oo la wada ogsoon yahay in dowladda federaalka Ethiopia ay doonayso ciidamo adag oo u beddela ciidamadii hore xitaa haddii ay meesha ka baxaan sababtuna waxay tahay in fikir ahaan ciidamadii hore fikirkoodu ilaa iyo hadda in badan oo ka mid ah uu maankooda ka guulaa yahay nidaamkii iyo dhaqdhaqaaqii EBRDF iyo TPLF oo iyagu ahaa nimanka ciidamada ideolojiyadda ama fikradaha waddaninimada ku shubi jiray ama aaminaadda marka la fiiriyo xaaladda waddanka Ethiopia sidii ay soo ahaan jirtay muddooyinkii u dambeeyeyba amaba 27 sano oo TPLF ay ka talinaysay waqooyiga waddanka Ethiopia ama guud ahaan Ethiopia aan idhaahde ugu dambeyntiina dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia deegaanada Amhaarada iyo kan Canfarta weli halkoodii ayuu ka sii socdaa
wax isbedeli haba yaraatee ma jiraan dagaalo culus ayaa dhacay laakiin dhinacyadu wax horumar ah haba yaraatee ay ka sameeyeen dagaaladaasi ma jirto marka la fiiriyo dhinaca deegaanada canfarta kan ka socda iyo sidoo kale to dhinaca deegaanka amxarada dadka qaar ama baah meelaha qaar waxa ay sheegayaan warbaahinada maxalliga ah dhinacyada kala taabacsan in ay midba midka kale to guul ka sheeganaya laakiin ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maanta iyo shalay oo sheegaya in ay guul weyn dawladdu gaartay oo sheeganayso amaba TPLF sheeganayso guul weyn laakiin xaqiiqa waxa dagaal culusi in ay dhaceen xaaladuna ay wali cakiran tahay ayna dhinacyadu dagaalo aan guulo waaweyn laga kala gaarin maalmihii la soo dhaafay ay ku kala jireen marka laga reebo dhawaan gobollo ku yaala deegaanka canfarta oo dawladda ay dib ula wareegtay iyo magaalooyin ku yaala deegaanka amxarada oo ay dawladda iyo ciidamada huwantu dib ula wareegeen iyagana sidaasi la mid ah TPLF dhinaca deegaanka amxarada magaalooyin hor leh ayay qabsadeen dadaaladooda ugu badan ee xilligan bixinayaana waa magaalada Desaya oo ah magaalo aada istaraatiiji ah oo ay doonayaan inay isaga furaan deegaanada Tigreega amxarada iyo Oromada oo halkaasi ay waddanku saf ballaaran ay dagaal geliyaan laakiin way adag tahay suurtagalnimada arintaasi marka la fiiriyo difaaca adag ee ciidamada huwantu ay halkaasi dhigeen iyo dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay oo wax isbedela haba yaraatee ay ka sameyn weyday kooxda TPLF marka la fiiriyo dawladduna dadaalada ugu badan ee xilligan ay waddo waxa ay tahay in kooxda dib niyad ahaan loo fariisiyo oo bal dagaaladan ay ku ordayaan ay joojiyaan laakiin culayska dhinaca dowladda federaalka Ethiopia Suudaan kaga imanaya ayaa mid kaleeta weliba dowladda Ethiopia waxay ku eedeynaysaa Suudaan in ay dadkii Tigreega ahaa ee qaxooti ahaanta u cararay ee ka barakacay deegaanadoodii waddanka Suudaan tagay inay soo hubaynayaan oo ay dagaalka soo gelinayaan iyagoo ciidamadooda ku xoojinaya taasina waa eedeyn kale oo aad u culus oo u weyn waxaadna moodaa xaaladdu inay tahay mid marba marka ka dambeysa sii cakirmaysa ra-iisul wasaaruhu dadaalada diblomaasiyadeed ayuu inta badan xilligan uu waqtiga siinayaa amaba uu muhiimadda koowaad siinayaa tan iyo kulanti dambe waa bahda dunidoo idinla sidaasiyo nabadgeliyo.